وعليكم السلام على سلامة سلانكا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلامتك كبعدنا سيدي عدد أنه هيد وحان بهن الرحمنك الرحيم كتبوابك الرزاق أمبرينا نو هذا لن بها غاجيو ينو دمداف فيديو أن مانتا ليها أنه واحد تاي دعدوني كي دوانتك دعد دلكان ولالك نهاي تونيزيا إن أن كفالونو إن أن سلاعك نتبال waxa hadda ka dhacay waxyaalaha ka dhacay Tunisia iyo halkeys ka qoseeyaan ay iska soo galayaan dalkeedii hooyo ee idalkii marajacay ama hadda macaarna wax dhaleelayno ama hadda muhaafid tahay ama hadda dhexda joogno inta aan videoda aan intaan faalada gelin difaalada aan aad u gelin waxaan jecelahay inaad xogaa yar aad dhageysatiin xogaa soo video clip yar oo aan aad u badnay waxa inta ku digid ku daba xigi doona waxay tahay waxaan ku soo diyaarisay qoraal aan ugu soo diyaariyay taanuna in badan waqti badan socon qoraalkaana uu ka saabsan yahay 10 puan saadu 9 puan oo inta shay iska mid yihiin taliskii kaliga taliska ahaa ee ka tirin jiray dalka Tunisia iyo taliska hadda annaga reer Jabuuti haysta inta puan ay iskaga mid yihiin similitude yihiin isku eeg yihiin kaasoo sandhigu shaqo waxa si qoraal nagu soo bixi doona taasoo isku doonaa inay ziyadana ka faaloono waxa ku daba xigi doona waxay tahay waa video oo clip yar oo taana ka soo qaadanay markii uu madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele uu interview ga siiyay labada journalista oo ku siinay halka gurigiisa ku siinayay intii qaybta naga qusaysan hadda soo gelina waxay tahay qaybtu isagu ka hadlayo uu leeyahay wax alla wax sixir barana ma jiro wax alla wixii ummadda reer Jabuuti dhaliga saarayeen qaymadu way dhaadhacday wax beere ma jiro inta halkaa wax isku dayno ku magacaabo dhowr shay oo fara badan oo caanaha daqiiqda ka mid ah baastada ka mid ah waxaan ku daba xigta oo nahaynaa taa waxa weeji waa in reportage uu ka soo sameeyay dalkeenna Jabuuti 2009kii in shaynka televisionka Al Jazeera kaana dow af ingiriis laakiin kulli wad maqli doontiin dadka reer Jabuuti la wareysanayo af Soomaali ku hadlayaan waxa ku daba xiga haddana waxa weeji markuu Soomaali wareysiga sameeyay ka bacdi in RTD-gaas ku dayday in ay magaalada Jabuuti balbaliye magaalada dhexdeedaba inay dad soo wareystaan ay weydiiyaan inuu saxiib barar ku jiro iyo inuu jiro halkaan ummadii la wareysay waxay cadeeyeen inuu saxiib barar ku aad u jiro ay ummadda reer Jabuuti qaataan ka taagan tahay laakiin madaxweynihii ay aamineen ay kalsoonida siiyeen ayna maamul yiri ee lahaa isagu inta badan lahaa ummaddeeda daacad baan ugu shaqaynayaa ummaddeeda wanaagga ka shaqaynayaa ummadda sinaanta ka shaqaynayaa ama ku dhaartana sinaan ka shaqeeyo ilaa ummadeena wala jeclaado waxaa dhacday in warku u ahaynba ummaddii reer Jabuuti waxay dhariga saartaan qaymadu intay tahay oo halka journalist warqadda ku tuur wadarki doontiin uu leeyahay sadeegii televisiyon kibaatina qaado oo akhray oo madda u sheeg markaas sidaa daraaddeed baan walaalaha ballafi oo daawintu intay kalibyada waxaan isku day doonaa intii reer Jabuuti waan wareen badan reer Jabuuti in ay la socoto xaaladihii durtabaadii dibad ka dhacay ee guusha ku dambeeyay Tunisia dalka walaalkeena Tunisia ka dhacay laakiin inta aanan nasiib aanu helin de aanan lahayn malaha in horta televisionka Jabuuti uu soo saaray inta nasiib u helin oo aan leenahay bal inaan isku dayo inta karaanka inaan u soo koobo waxyaalaha dhacdooyinka halka ka dhacay ee Tunisia ka dhacay waxay ka bilaabmeen iyo waxay ku dambeeyeen ka bacdina dabal waan intaan karaanka faaloon doonaa horta waxaa daawateen dhowr xogaa yar clipkan ii soo diyaariyay oo ku arki jirtay halkaas gabadh yar oo reer Tunisia oo mudaharaad ku jirtay oo da'doodu aad u yar tahay oo malaha ku tilmaamtay 7 jir ilaa 20 jir oo halka ayuu dhaawacantay uu dhig madaxa ka daadanayo oo iyadoo la isku dayo in la daweeyo oo laga biyo dhiig la isku dayo haddana dadaalka sii waday oo hadal la kulul halka ka soo dejisay waxaan hubaa in ummadda reer Jabuuti ee dhalinta ee dhibaato iyaguna sida shaqadii la labaday kolkii wax soo barteen diblomaad xaafad hal fadhiyana
waxaan u maleeyaa inay taasi tusaale u tahay awooda hawood fiican tahay awooda ay ka soo baxday tuuriisa ka soo baxday hawo caafimaad qabta oo isbeddel keenaysa tahay hadda way kusoo dhawaatay aljeeriya kusoo dhawaatay wadda socotay maalmal masarna way kusoo dhowdahay way soo dhaadhici doontaa dhowaan aan dheereenna annaka noo iman doontaa ummaddeenna reer jabuuti cabsoonaya sida dadka walaalaheena tuuriisa isu cabsoon jiray 23 sano oo ninka kale intariskii hadda ka baxsaday ee kalbu dibadaha meereysanay mudadaydan malabla mudiya tiyan magay en malayen maminayi way muqan wayde mudadaydan malabla mudiya tiyan magay en malayen maminayi way muqan wayde wahbayan madlumin illa musannabin wahbayan madlumin illa musannabin wa inan malay ton murti dawga baydo wa inan malay ton murti dawga baydo masube midada sahoy melna goyso namala ton magac la weyno way laygu moose wa masube midada sahoy meli goyso imala ton magac wayo way laygu moose wahbayan madlumin illa musannabin wahbayan madlumin illa musannabin wa inan malay ton murtidow ga baydo wa inan malay ton murtidow ga baydo